wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya dawladda master xasan sheekh maxamuud ku cadaadisay tilaabo kaga sii dartay xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhacaysay soomaaliya iyo itoobiya xukuumadda ra'iisul wasaare abi axmed oo ku hanjabaysa tilaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay kaga argoosanayso soomaaliya ra'iisul wasaare xamse cabdi barre iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo heshiiska gaaray murankii golaha wasiirada gaar ahaan wasaaradaha amniga gudaha iyo qorsheynta qaranka kenya waxa ay soo bandhigtay oo ay u dabaal degtay malaayiin dollar oo si bilaash ay kaga qaadatay soomaaliya kadib afar maalin oo ay si isdaba joog ah u fulinaysay heshiiskeedii ay la gashay xasan sheekh maxamuud qodobo ka mid a puntland iyo sidoo kale galmudug maanta maxay yihiin baroordiiqda iyo dabaaldegyada ka socda halkan ayaad ku daawan doontaa madaxweyne saciid cabdulaahi dane ugu dambeyntii ma waxa uu sameeyey isdhiibid siyaasadeed oo dagaalkii siyaasadeed waa looga adkaaday mase puntland aayaheed ayuu tanaasulay cabdiraxmaan cire iyo faysal cali waraabana keligood ayay ku noqdeen dibadbaxyadii ay doonayeen inay ku qabtaan magaalooyinka waaweyn ee somaliland inta daawateen waa qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasi warar kaleo dhammaystiran subscribena saar janalka si mar walba ay kusoo gaaraan xogaha xasaasiga anoo ku bilowna waxaa soo ifbaxaya in dowladda masar ee u hogaamiya jeneraal cabdifitaax al siise ay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku cadaadinayso erayada iyo sidoo kale luuqadda marka laga hadlayo webiga niil ay adeegsanayso dowladda federaalk ee soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayay dowladda masar waxay ku cadaadisay in raalligelin deg deg ah uu ka bixiyo hadal afhayeenkiisa uu sheegay islamarkaana qeexayay in soomaaliya ay ogoshahay in webiga niil dowladaha dariska ah ee leh islamarkaana kala ah suudaan etoobiya iyo masar oo ka kala tirsan bariga iyo waqooyi bari qaaradda afrika inay si siman oo nabadgelyale ay kaga faa'iidaystaan hadalkaas oo xukuumadda qaahir ay ka carootay islamarkaana ay ku tilmaantay inuu yahay mid aan u qalmin xilligani dhagaha shacabka dalka masar maadaama ay u arkaan in gardarro weyn ay wajahayaan oo faa'iidada etoobiya ay ka sameynayso dhankeeda webiga ay khatar ku tahay nolosha malaayiin qof oo ku sugan gudaha waddanka masar jeneraal cabdifitaax al siise raalligelinta uu ku riixay soomaaliya waxaa ka dhalatay falcelin deg dega islamarkaana ay qaaday dowladda etoobiya waxayna noqonaysaa tilaabo laga yaabo in soomaalidu cawaaqibtooda ah aynan muddo si degdega kaga soo kabsan xiritaanka biyaha webiga shabelle iyo guud ahaan biyaha kasoo gudba buraleyda waddanka etoobiya oo ay xadiday dowladda etoobiya sannadihii lasoo dhaafay islamarkaana hadda ay si toosa go-aansatay inay u jarto ayuu ra-iisul wasaare abi axmed waxa uu amar ku bixiyey in wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dalka inay qaadato go-aano guud ahaanba ay ku joojinayso biyaha webiyadu ay qaadayaan ee ka baxaya gudaha waddanka etoobiya ee loo yaqaano dhulka highlandig ama dhulka buraleyda ah ee bariga afrika madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa ayaana waxaa kordhay cadaadiska saaran ee ku aadan falcelinta ay tahay inay ka sameyso arrinta etoobiya webiga shabelle ayaa la biyihii tirada badnaa ee uu qaadi jiray islamarkaana uu geyn jiray gobollada bartamaha soomaaliya gobolka hiiraan uu ugu horeeyo gaar ahaan magaalada beledweyne iyo aageeda iyo magaalooyinka koonfurta soomaaliya ama gobolada koonfureed dalka gaar ahaan gobolada shabeellooyinka iyo sidoo kale meelaha kale ee webigu dalka uu ka maro waxaana dowladda masar ay wadaa tallaabooyin ay soomaalida doonayso in ugu dambeyntii ay ku qasbanaadaan inay qeyb ka noqdaan dagaalka etoobiya maadaama biyaha webiyada ee laga xiray guud ahaanba ay meesha ka saarayaan wax soo saarka gudaha ee dalka ee beeraha iyo sidoo kale biyihii ay ku tiirsanaayeen bulshada soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid a ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa xoogga saaraya sidii u guud ahaanba u joojin lahaa waana halka kaliya ee uu soomaalida u arko inuu ku cuna qabatayn karo maadaama biyaha webiyadu ay ka yimaadaan dhinaca waddankiisa ganacsato iyo qeybo kala duwan oo bulshada ka tirsan ayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku riixaya in dowladda etoobiya uu la galo heshiis islamarkaana la fasaxo biyahaasi si loo badbaadiyo dalka islamarkaana loo helo biyo lagu abaabulo islamarkaana loo isticmaalo tabaca beeraha iyo wax soo saarka gudaha waddanka ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyntii heshiis ka gaaray murankii ka taagnaa wasaaradda
amniga gudaha iyo qorsheynta qaranka. Ila xoogaa leh ayaa xaqiijiyay in labada mas-uul ay ku muransanaayeen wasaaradda qorsheynta qaranka oo la doonayay in wasiirkeedu ka yimaado beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaa, gaar ahaan aagga magaalada Baran. Waxaa la doonayay in loo magacaabo shaqsi ay isku haybyihiin wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Jamaal Xasan oo ka soo jeeday gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool oo guud ahaan haybta beelahaasi ay degaan, balse arrintaasi waxay ahayd mid ka mid ah wasaaradaha muranka xooggan uu ka taagan yahay islamarkaana isfahamdarada ka dhex waray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wasaaradda amniga ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey in wasiirkeedu uu noqdo taliyihii hore ama agaasimihii hore ahayd sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday wasiirka wasaaradda amniga galmudug iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya, xildhibaan Axmed Macalin Faqi oo ka mid ahaa mucaaradkii madaxweyne Xasan Sheekh la garab taagnaa taageerada isla markaana kasoo horjeeday madaxweynaha hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fiqi ayaa waxa uu loolan adag kula jiray Cabdiraxmaan Cagaweyne oo aasna isku beel yihiin lagana soo wada dooran jiray magaalada Galkayo, balse ugu dambeyntii Fiqi ayaa la xaqiijiyey in uu helay kursigaasi. Dowladda Kenya ayaa waxay soo bandhigtay lacag malaayiin doolar oo si bilaash ah ay kaga qaadatay Soomaaliya isla markaana ay ku beddelatay qaadka oo ay u soo daabushay muddo 4 maalin ah Soomaaliya. 4 maalin ee ugu dambeysay ayay dowladda Kenya waxay Soomaaliya u beegaysay qaad gaaraya 81.4 oo lagu qaaday diyaarado iyo sidoo kale doonyo magaalada Muqdisho. Haba ugu horeyso waxa ay dowladda Kenya ku dhawaaqday in ay dib ula laabatay lacag gaaraysa 2.21 milyan oo doolarka Mareykanka ah ama 2,210,000 oo doolarka Mareykanka ah. Arrintaasi waxay noqotay mid walaac iyo sidoo kale niyadjabba ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee weli damiirkoodu nool yahay, maadaama aynan jirin lacagtaas wax Soomaalida looga beddeshay oo ay dalka Kenya u beecgeeyeen. Magaalada Muqdisho qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool in ay gaarayaan tira ahaan 3.5 milyan ilaa 4 milyan qof, bal qiyaas tirada lacagta qaadka lagu beddeshay iyo populationka magaalada Muqdisho oo xilligan wajahaya sicir bararka adag, xaaladda nolosha oo dadka danyarta aada ugu adkaatay, iyo sidoo kale taas oo ay sii dheertahay in guud ahaan dalku wajahaya xaaladda abaarta ee aadka u daran, Soomaaliyana ay dunida kaga dalbanayso in ay hesho gurmad iyo gargaar degdeg ah si loo badbaadiyo 7.7 milyan oo qof, ama 7 milyan iyo 700 oo kun oo qof oo markan wajahaya xaaladda nolosha heerkii ugu hooseeyey, lagana cabsi qabo inay macluul geeriyoodaan. Qaar badan oo ka mid a dadka ay akhbaartan ay gaartay ayaa la ilmeeyey islamarkaana waxay muujinayaan sida ay kaga xun yihiin isbeddelka dhacay iyo sida Soomaalidu ay guud ahaanba ugu muuqdaan in ay ugu hoobteen heshiiskaas lagu galay magaalada Nairobi. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka dhacaya dabaaldegyo iyo sidoo kale baroordiiqo kala duwan oo ay sameynayaan dadka deegaanadaasi. Aan ku horeyna Puntland, waxaa maanta loo dabaaldegayaa isla markaana la xusaya munaasabadda 1 Agoosto sanadkii 1998 markii la aasaasay dowladda Puntland, isla markaana madaxweynihii ugu horreeyay uu ka noqday Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Colonel Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena qayb ka ahaa saraakiishii lagu aaminay hoggaaminta dagaalkii 77-kii ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale Puntland ay xuseysaa munaasabadaas oo si weyn looga dareemayo guud ahaan deganada Puntland, iyadoo maanta calanka Puntland inta badan la suray guud ahaanba magaalooyinka kala duwan. Dhinaca Galmudug, markaan u soo laabano, waxay maanta ka jirtaa baroordiiq ay sameynayaan dadku islamarkaana ay ku xusayaan geerida ku timid Allaha u naxariistay General Maxamed Faarax Xadiid oo geeriyooday 1 bisha Agoosto sanadkii 1996 kadib markii ay toogasho haleeshay islamarkaana uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. General Maxamed Faarax Xadiid, inuu ka mid ahaa saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya marka laga soo tago
iyo hoggaamiyaashii dagaalkii jamhuuriyadda hubeysnaa ee Soomaaliya dagaalkii 1991 ka qaraxay Soomaaliya. Waxaa si gaar ah dadka xasuusiyaysa dhigaya ay soo hadal qaadayaan dagaalkii uu la galay ciidankii ugu dambeyntii laga jiray filankii Black Holden, isla markaana ahaa cutubkii ciidanka Mareykanka ee lagu aaminay qaarijinta. Hogaamiyihii hore ee ururweynaha Alqaacida Osama bin Laden, kaasoo lagu qaarijiyey gudaha waddanka Afghanistan gaar ahaan xuduudda ay dalkaasi la wadaago Pakistan, General Maxamed Faarax Cidiid ayaa jamhuuriyaddiisu waxa ay u barartay inay dagaal la gasho ciidanka halista badan ee Mareykanka ee loo soo diray Soomaaliya 3 Agoosto 1993, dagaal kaga galay magaalada Muqdisho, isla markaana qorsheeyay in ay ku soo qabtaan General Cidiid iyo saraakiisha la shaqeynaysay muddo daqiiqada ah oo loo cayimay, isla markaana loo qabtay 9 daqiiqo inay ku soo gabangabeeyaan, balse howlgalkaasi uu ku qaatay 17 saacadood iyo in ay dhintaan askar gaaraysa 18 askari oo ka tirsanaa ciidankii sida gaarka u tababarnaa. Ciidankani waxay wateen 12 gaari oo gaadiidka difaaca adag leh, oo ay la socdaan 160 askari oo ah ciidankii sida gaarka u tababaran ee Mareykanka ee laga cabsado, iyo sidoo kale 19 diyaaradood oo noocyada qumaatiga u kaca ay ugu horeeyaan, kuwaasoo duqeymaha ka waday qeybo ka mid ah xaafadaha bartamaha iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Balse ugu dambeyntii Mareykanku way ku guuldareysteen inay soo qabtaan sarkaalkaasi, inkastoo ay jirtay dhacdo kale oo aan Soomaalidu aynan inta badan xusin, islamarkaana loo arko inay ahayd mid Soomaalida taariikh madow ku noqotay, waana wararkii lagu qaaday askartii qaramada midoobay ee ka socotay dalka Pakistan oo laga dilay 24 askari halka 6 kalena laga dhaawacay. Arrintaas oo Soomaalida qaarkood ay u arkaan inay ahayd mid aan inta badan la xusin, maadaama Pakistan iyo Soomaaliya ay ka dhexayso saaxiibtinimo gundheer, iyo sidoo kale in ay yihiin 2 dowladood oo ka tirsan dalalka Islaamka. Cabdiraxmaan Cirre iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ku hungoobay dibadbaxyada ay doonayeen inay ka dhigaan deganada Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee muhiimka. Xoglahelay ayaa xaqiijinaysa in Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe ay ku kala yoobeen kadib markii la waayey dibadbaxa dadkii ka qaybgali lahaa oo diyaar soo noqda, isla markaana hogaamiye guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka dhacaya magaalooyinka Soomaaliland. Qorshaha dibadbaxa waxaa marka hore lagu tijaabiyey qabsoomidiisa kulan gaar ah oo la iskugu yeeray guud ahaan horjoogayaasha iyo sidoo kale shaqsiyaadka loo arko inay saameyn badan ku dhex leeyihiin bulshada, kuwaas oo loo qabanayay xaflad gaaban oo lagu kala warqaadinayay, islamarkaana lagu diyaarinayay kooxaha kala hogaaminaya dibadbaxyadaasi iyo dadka abaabulkiisa iyo soo bixidiisa qaabilsanaanaya. Iska dhaaftaasi waxaa la xaqiijiyey in xitaa ay dadkii xisbiyada ka tirsanaa ee dhaqdhaqaaqa culus loo xilsaari lahaa ay guud ahaanba baaqdeen, islamarkaana ay u muuqdaan inay ka meermeerayaan, maadaama qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiyada dhowaan xabsiga loo taxaabay, jirdil iyo caqabado kalena ay la kulmeen. Gudana daawadeentaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay dhanbaalka wararka ee nabadgelyo.